madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump ayaa ku dhawaaqay haddii dib loo doorto inuu sharciga deganaanshaha ee kaadhka cagaaran ee ku fududaynayanaad noqon kartid muwaadin maraykan ah uu siin doono ardayda ajaanibiga ah ee ka qalin jabinaya jaamacadaha ku yaalla maraykanka hadalkan oo ka duwan inta badan isaga iyo xisbigiisa jamhuuriga hadallada ka dhanka ah ajaanibta iyo muhaajiriinta ee uu sheegi jiray wuxuu trump albaabka u furayaa qof walba oo wax ka barta maraykanka inuu noqon karo muwaadin wuxuuna caddeeyey inay adag tahay inuu maraykanku waayo qof wax ka bartay jaamacadaha sare sida harvard hadalkan ayaa sidoo kale ku aaday maalmo yar kadib markii madaxweynaha iminka jooga ee jow baidan uu dhankiisa soo bandhigay hannaan ay green kardiska ku heli karaan soo galoodiga aan sharciga ka helin maraykanka iyadoo hadalladan ay muujinayaan sida ololaha doorashada maraykanka ee dhacaysa bisha noofembar ee sannadkan ay door miimah ka qaadanayaan habka ay musharaxiintu u waajahayaan soo galootiga ajaanibiga ah iyo habka sharcibixinta